عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ساكا وحن هلكن ديق لعجة أجوق قيبيني عندك كان مساكين تا وقاركود أي وطن ضد مسكحة وحقيقة با ورنتي على ركتان نين كان عاد كوم مشغول كاه وضي كور بحين دانو ي إسنا يركاسو إسنا وين أي هو يدي وضطه الجبر ده لفت هذا يضط كلا ينا وضي كنا وحوك صعد عيسقنا inan ee saaka la soo qaadi kari waayo curyaamada ee marka isagii ba meeshii yimi meesh waa ay ku taala corner marka waa yar kala fogfog tahay ee deeqdan wax lacagta oo dhameyd $300 oo aan u qaybinay dad kale oo yana nalo ku soo dhiibayo suuqa jooga iyo kuwa kale oo kuwan lamida oo aan qaybti kale ka soo gaarsiinay dadkan waxsiinta inkastay yiraahdeen dad hore oo aan dhowr jeer oo hore waxsiinay siya hadana waxaan isneeri mar haday xaafad ku wada nool yihiin kuwan ay baahan yihiin kuwan basiya een waxa deeqda soo diray Saciida Sheikh oo iyaduna dad ka soo ururisay oo qurbaha ku nool iyo sidoo kale Amuun Faarax Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muxsiniinta ee deeqda soo baxsaday in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka khair badan ugu bedelo ee dadkiina waa soo gaarsiinay anigu waxaan haystaa in ilmaha yar oo xanuunsanaya in badan xanuunsanay inta uu jiray ba xanuunsanayay waxa laga hayaa xagga maskaxda waxaa waxay kala garanaysaa ma jirto maanta la deeq lacag ba halkan loo ku qaybiyay inanka Cabdiraxmaan wariye Cabdiraxmaan baa noo qaybiyay ila waxaan u mahadnaqayna ilaah baa mahadle waxaan u mahadnaqayna wixii deeqdana soo gaarsiiyay ilaahay halkii ay ka soo saareenna wax dhaama ilaahay ha u geliyo gabadha Amuun Faarax la yiraahdo oo Saciida joogto oo $100 ii soo dirtay oo inamada ay igu soo dhiibtay ilaahay xasanaadka aakhira ha ugu daro ilaahay meesha ka soo saartay ilaahay labalaab ha ugu daro waan indhalaahay lacadkaygii waan waaye awood ma haysto alxamdulilah ilaah baa waxba keena ilaah baana mahad ugu celinaya inamadan iyaguna ii soo gargaaro ii soo gudbiyeen ilaahay khayr iyo barwaaqo ilaahay ha siiyo waxa weeyaan khayr allah siiyey dadkaas oo maanta la soo gaadhsiiyey xanuunsanaya ee maskaxda ka jiran oo la soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo looga keenay dibadda gabadha asaan anigoo ka soconayo oo ah gabadhaan dhaqdhaqaaqi karin oo socon karin oo guriga iska dhex taalo xagga waqaarka hoose waqti yahay khayr allah siiyey dadka usoo waxaan ku arhisiiyey soo duray taakulada waxaan ugu ducaynaa ugu mahad celinaynaa khayr allah siiyaan uleenahay inankaasoo xanuunsanaya baan oo in badan xanuunsanayay baan anigu wadaa ninka waxaa loo helay ninkan maskaxdu ka xanuunsanayaa maskaxda in badanna waa xanuunsanayay marka waa nin xilxilan oo aan xanuunsanay hadlayn weeye marka dee ninkaas deeqdaana waana la soo gaadhsiiyey kaasoo dirayna waan u mahadnaqaynaa halka waxaa nagu soo gaarsiiyey dadkan maskaxda dhibilka badi ka wada ah iyo curyaamada dadkan ah waxaa deeqdan soo gaarsiiyey allahay khayr ha siiyey dadka dabeedaha ka soo diray waa laba gabdhood waxaan leenahay marka u horeysa halka ka soo saartay wax khayr qabta allahay idinku bedelo annaguna waxaana soo gaarsiiyey dadkaa soo gaarsiiyey cabdiraxmaan igsar waxaanu leenahay khayr allaha ku siiyo siibag waaye inaan khayr qaba weeye run ahaantii aada u jajaban midhkii meel iminka naga yaalla oo kaleeto annagu waa ka soo warbixinay warbixinta waa u geynay kii meel yaalla khayr lahay siiyo xasanaadkiisa isaga iskale isaguna waxa weeye waa nooga soo qaada ama waaba sii qaadaa guryahoodu geeyaa intaa isagana waa ugu mahad celinaynaa dadka deeqdaa soo dirayna waxaanu leenahay waa bilii khayrka qabay wax khayr qaba allaha idinku bedelo dadkaana waa aragtaan dadkaas sida ay yihiin waa dadka banka tuurta a jooga waa dad aada u sii wada danyar in kaloo ka sii liidata waalee yihiin dee walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa qayb agooma ah bay leeyihiin qayb maxaan kore barakacyaala bay leeyihiin waxaanu leenahay walaalaha muslimiinta ahoo waxaystow dadkaas soo ogaada.